gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duq magaalada muqdisho mudane abdirahmaan umar usmaan ejnayriiso waxa uu booqday xarunta macallinuur oo ka mid ah goobaha laga fidiyo dacwada diinta islaamka iyadoo gudoomiyriiso halkaas uu kula kulmay qaar ka mid ah ardayda iyo culimada diinka xarunta macallinuur sidoo kale xaruntani waxa ku sugnaa 13 ka mid ah culimada diinka socotay 13 dal kuwaas oo magaalada muqdisho uga qayb galay shirka sanadlaha ee suufiya booqashada kadib ayaa duqa magaalada muqdisho iyo wasiirka madaxtooyada dawladda Soomaaliya iyo madaxdii kale ayaa masjidka macallinuur salaada qudbada kula tukaday boqolaal dadweyne ah wasiir dowlaha madaxtooyada ee dowladda Soomaaliya Khaliif Cabdiqaadir Macallinuur ayaa warbaahinta la hadlay maanta waxa jirtay ziyaaradii sheekheenka ah Macallin Maxamed iyo Macallinuur kuna aadan 72-kii Mi'raajka oo habeenkii Nabiga la dheelmiyay sallallahu alayhi wa sallam oo san walba aan sameyn jirnay waxa kale noo jooga oo shalay aan qabna shirkeedii cawadana la soo gabagabayn doona hadii Ilaahay raaxdo شركي صوفيا دا عالمي قاه مؤتمر العالمي للتصوف ومقدشة كده عاي وإيكاسو قيب قلين سدح إيطوبان دل وأدوني دا كتمد لغو قبان جري دلال كدبا دا ونكسو مرتقى عن إني سومالي إيمادين دادك إلهي كعبصدا ودعاة دا ودينك إلهي فافيو كما عبصدان واح أدوني يكو سابسان سياس دراد دا سومالي وحيدين جعلان عمو قبنا درسد واتقين وين إيمادين gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duq magaalada muqdisho mudane abdirahmaan umar usmaan ejnayriiso waxa uu tilmaamay in culimada diinka soomaaliyeed ay yihiin laf dhabarka ummada runtii sharaf weyn bay aniga iyo shacabka muqdisho u tahay inaan maanta soo ziyaarno ziyaaradii sheekeynka oo lagu qabtay moolacan macallinuur moolacan aniga markaa caruurta ahaa moolacii aan wax ka bartay iman jiray waaye marka wuxuu ii leeyahay ahamiyad gaar ah sidoo kale in shalay halkan lagu qabto shirkii caalamiga ahaa ee suufiyiinta muqdishona ka dhaco iyadana waxaa mahadeed iska leh Khaliif Cabdiqaadir Macallinuur oo runtii ah qof aragti dheer leh muassasadii Macallinuurna horey u sii waday aabihiisna ahaa oday runtii xushmadii karaamad ku dhexlay bulshada siyaaradeena marka waxay ka dhigan tahay kow inaan bulshada muqdisho ku baraarujino tusno ahamiyadda siyaarada moolaca macallinuur rabnana in shacabka oo dhan ay ku xirmaan si ay ajar iyo xasanaba uga helaan oo adduun iyo aakharaba marka runtii sharaf weyn noo tahay sidoo kale in 13 dal culimadooda ay yimaadaan oo runtii iyadana waxay tahay mid khibrad ay ka faa'iideysanayaan culimada soomaaliyeed Nuur Saciid Taliil Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.